madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxweynaha Soomaaliland ku gudoonsiiyay biladdii waxa qow lahaa ciyaaryahan Cabdi Casiis Aadan Cumar oo ku magacdheeraa gacan kana mid ahaa xulki gobolka Dadmer ee 16-kii bishii 12-kii 2020 ku guuleystay koobkii gobolada Soomaaliland oo maalintaasi kaga maqnaa ciyaartii kama dambaysta ahaa dhaawac culus oo kasoo gaadhay lugta midig oo uu ka jabay. War saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland isagoo ka duulaya dhiirigelinta daayarta dalka kana jawaabiya codsigii hore warbaahinta uu soo mariyay ciyaaryahan Cabdi Casiis Aadan Gacan. Waxa uu maanta gudoonsiiyay 2 abaalmarinood oo kale ciyaartoygii ugu fiicnaa ciyaaryahanadii xulka gobolka Dadmir oo loo doortay isaga iyo bilaa sharafti ciyaartoyda iskugu soo xadhay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka gobolada Soomaaliland oo madaxweynuhu maanta qoorka u suuray. Ciyaaryahanka ayaa sidoo kale uu seexay garanka uu xidhnaa xulkiisa gobolka Dadmir. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku weelinayay wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Miira Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland Mudane Jaame Xaaji Maxamuud Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sarreeya guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Xamse Dalxa, Star TV, magaalada Hargeysa.